aad iyo aad ugu mahadsantihin waqtigii la qabsaday inaad ku soo buuxiseen busheen. Waxaanu hambalyaynayaa saddexda xildhibaan oo ugu dambeyso hadda dhaaratay kaajir baa noqonayna dadka soo badanhayaan. Marka waxa weeye hawshii laysku diray, hadda waxaan akrinayaa 10 xildhibaan oo lasoo xulay inay hawlaha noo qabtaan. Waxa weeye xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, haddii aan lays aqoon horta in qofku istaago la arko soo ma fiicna. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, saddex xildhibaan Nasra Mahdi Arraale, afar xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi, shan xildhibaan Dahabo Siiso Maxamuud, lix xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, toddoba xildhibaan Qaasim Cilmi Seed, sideed xildhibaan Cabdullaahi Xasan Rooble, sagaal xildhibaan Cali Maxamed Nuur, toban xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Waxaa la yidhi nin baa geed fuulayo sida uga degi lahaa, marka laan isagoo isla ka deg buu ka dhacay, waxna ma gaarin. Marka wuxuu tanaaba ka dhib yar hadda saaka codsigaad iga diideen, tanaaba ka dhib yar waa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hawshan soo qabta berito waxaa noo badan 10 subaxnimo, saaka 9 la yidhi waa cusbayn, hadda waa isbaranay, berri waa 10. Waxaan idinka codsanayaa salaada maanta ku timaadeen in 10 lagu soo yimaado, shirkuna waa noo xiran yahay. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.